dirwoqooyi ama reer woqooyi reer woqooyi dad daacada walaalnimada yaqaano ehelnimada yaqaano hadday ballamaanna ballanta aan ku kala tigin wa waxaanan leeyahay ilmaa reeryaano maanta waxaad haysatiin nabad maanta waxaad haysatiin kala dambayn wax hadaad maarday saxaysaana wadada wanaagsan ku saxa reer boorame inay yiraahiin maanta waxay maraysaa inay yiraahiin isaaq dowladda dooni mayno waa in la qanciyaa waa inay dowladnimada iska dhex arkaan reer woqooyi waxaan leeyahay wax wanaagsan haday haysatiin dowladnimada haysatiin dowladnimadiina ha iska duminina ilmaada reeryaalow maanta laascaanood waad aragtaan laascaanood cirkana ma jirto dhulkana ma jirto cuurka koo waxaa la raaweynaa waxaan la diyaarada raaca suuri dhulna ma roogni cirna ma roogni noo kaalmeeya ay maraysa dowlad soomaaliyeedna kama tirsano tii soomaaliyeedna ka togo-eedna kama tirsano tan budlaanna kama tirsano cirkana ma jiraan dhulkana ma jiro maamulna maha maamul la-aanna ma meel u xisaabsiyiin male erborome midaana leeyay ilmaada reeryaalow waxaan leeyahay hadda waxay ka qaldiyiin wax saxa mid walba waxaa dir woqooyi oo dhanna guud ahaan waxaan u leeyahay ilmaada reeryaalow maanta soomaaliya wax bay inii goysaa haddaad dowlad soomaaliya la xisaabtami tagtaanna wax bay inii goysaa haddii aad go-daanna wax bay inii goysaa laakiin haddaad kala qaybsantaan ee boorame dhinac u istaagto ee hargeysa iyo burcane dhinac u istaagaan wax iniima goyso booramena waxba iniima goy doonto ilaa guraha burcaya hargeysana wax iniima goy doonaan dad waxaad noqonaysaan dad hoostago laakiin maanta anugu waxaanan leeyahay walaalnimo firin walaalnimo inay dira walaahi firin walaalnimo inay dira dadaan jecelahay soomaalinimada jecel aana maarada ilaa gura ama ha joogaana boorame ama hargeysa ha joogaana aan munaafaqnimo aqaanna maanta barad batuul wuxuu u dagaalamayay saaxiibkiis ay ballan wadaageen macaarad wada ahaayeen in luguxad gud buu u dagaalamayay lagama helo soomaalidaa kaleeta dab lala ballamo ballanta ku dhinto lagama helo laakiin reer woqooyi waxayna dheer yihiin ballanta iyo ahdiga way ku dhintaan ballanka baxna ma fiicno laakiin soomaaliyaa kale haddaan ballantaan biri haddii adiga lagu qabsado wuxuu leeyay kii lama haysto ah saaqaasa igrini ma yaqaanaan dad wada dhintaatii waxaan leeyahay maanta somaliland haddaad dowlad muqul xisaabtantaana waxba inii goysaa oo inaa guro inaad xil muuqda ku heshaana inii goysaan haddii aad go-daanna waxay inii goysaa dowladnimo dowladaad noqon kartaa laakiin haddaad kala qaybsantaan oo wiilka maanta hadduu aaminsan yahay wiilka boora ma joogo inuu isaaq u taliyo hadduu aamino oo dowladda un inuu ka dhex muuqan uu aamino waxaa imaanaysa dhibaato dhibaatadaa oo kale hadda waxay ka taagan tahay koonfur galbeed koonfur galbeed waxaan ina tusinayaa koonfur galbeed lagu kala tegay koonfur galbeed ninka diisoor joogo ee ilaa gurra dabarra wuxuu aaminay in maarata ilaa gurra marefle dowladda marefle ay leeyihiin kan hawiya shabeela hoose joogan wuxuu aaminay inay nimankaa leeyihiin ilaa gurraya marefle uu leeyahay dowladda koonfur galbeed in lagu kala tagay soo dhawaad ay ku dhowdaan nin walba kama dhex muuqayo waayo nin la arkaba bulusisinko lahay ma heysto bulusisinkiisi waxaa heysto marefle dowladda ma isku koobeen isaaq waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow dowladda isku koobina dowladda dhexda keena dowladdan waa inka dhacaysaa maanta biri maanta wax bay inii goysaa haddaad baxdaanna wax bay inii goy doontaa laakiin haddaad kala qaybsantaan oo maanta ilaahay guroyahay sida laascaanood aad goonu u istaagtaan ee aad ilaahay guroyahay lamaada halka walaxay meelay haysata ma jirto ina maanta un dowladda soomaaliya calan soomaaliyeed inay un wataan oo calankii calan dameer saaraya u kale ay haystaan wax kale usoo kordho ma jiraan maanta wax ay haystaan male xasuus aasiyana haysanin wax baynan haysanin cirkana ma jiraan dhulkana ma roogaan qof cirna ma roogno dhulna ma roogno war heer booramow war ilmaadeerayaalow keligiina daa imaadaan soomaalinimo waa helaysa laakiin ka badan inima goy doonto boorame laakiin haddaad ku hargeysay boorame isku wata aa imaadaan ee dir waqooyi aan nahaa tiraa miiska garacdaan soomaali waxbaad ka helaysa anugu farin walaalnimo aan idin dirayaa walaalayaal waxaa aan leeyahay haddaad go-daanna waxbay idin goysaa anugu waa ina taageeraa daacadnimadaan in ku taageeraa reer waqooyi noo munaafaqa noo istubudnimo koobaane koonfureed labada gobole waqooyi lagama helo wax la yidhaha munaafaqa waana dad soomaalinimada jecel waa dad daacada
انت ساقطها غيرها لكن يقول لا هي ولا هي وجعلها وجعلها ورواي الإسلام يا دمانتي.